iyadoo maalmo kooban ay noo gaarsan tahay maalinta weyn ee Ciid ul Fidriga oo ku aadan toddobaadka soo socda ayaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ka socda diyaar garow xoogan oo ku aadan dabaaldegga iyo damaashaadka maalintaasi goobaha lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha ay ku ciyaaraan caruurta ayaa ah goobaha ugu mashquulka badan ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan goobahan waxa ku arkaysa waalidiin fara badan oo gacmaha ku haysta caruurtooda kuwaasi oo suuqa wax ugu iibinaya Sahra Farax Hussein iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baladweyne isla markaana iibiya dharka ayaa Muqdisho Cable TV uga warbixiyay diyaar garowga Ciid ul Fidriga ee magaalada Baladweyne Ciid si wacan ugu diyaar galownay dadkana si qurux badan ay u gadan haayaan waxa maalaysa xoogaa abaara wadanka jireena taamo ugu aan u maleynayaan iidii horeenta xoogaa iidan way ka naqisan tahay laakiin alxamdulillaah hadana ala kulli xaal way waa qurux badan tahay si fiican loo gadan haya dharka dadka dharka way la socdaan update waaye qof walba ma aragta wixii qanciyo gadanaya inta badan marka iidaanu waxay iidaha kale kaga wanaagsan tahay dadku aad iyo aad ayay u maadaan customer-ka aad ayay u fiican yihiin waxaan leeyahay iidaan inay iidaha kale ka wanaagsan tahay ayaan in badan rajaynayaa waxay tahay marka dharka aan gadno wad u joodaan waa tana carwada waxaan ku gadnaa sidii surwaalaha jeeniska ah kabaha modelka ah iyagoo kabaha ay kale weliba turki talyaani iyo jeenis ay kale yihiin qof walbana dooqiisa ayaan siinaa qof walbana shayga ku qanacsiya ayaan siinaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Muqdisho Cable TV ayaa ka warbixinaya sidii ugu diyaar garoobeen munaasabadda weyn ee Ciid ul Fidriga waxaan u diyaar garoobeynaa ciidda insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabad ah Ilaahay nuu gaarsiiyo waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr aniga waxa la dhahnaa Usmaan Usmaan macnaha waa ku faraxsanahay ciidda cusub meeshan oo arwadana joognaa dharka gadahaynaasaan dharkaas jemsis rool jemsis shaad jemsis la gatay inaan ku iidno ciid wanaagsan ku faraxsanahay insha Allah markuu duwan joogno aad iyo aad ayaa ciidan lagu diyaar garoobay waa la soo baxay baryahan oo dhan magaalada meel kale mara ma lahayn sidaan magiri ma baha alxamdulilahi rabbil caalamiin dadku dharka si fiican u gadanayaan xataa xoolaha waa soo maray si fiican loo gadanayaa alxamdulilahi rabbil caalamiin khayri barwaaq ayay muuqanaya diyaar garowga ciidan ee magaalada Baladweyne ayaa sanadkan waxay ku soo aaday xilli weli qeybo badan oo ka mid ah Baladweyne laga dareemayo saameynta abaar xoogan oo ku dhufatay gobollo badan oo dalkeena ka mid ah